mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada casharkani 17aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxa ku baraneyna sida folder loo sameeysto, folderada computerka kugu jira sida ay isku xigxigaan ama structure kooda sida ay u dhisan yihiin aan baranable. Hadaa rabto inaad folderada computerka kugu jira aragto, waxaad ku dhufanaysaa Explorer. Explorer marba wuxuu ku yaala halkaas oo taskbarka ama waxaad ka heli kartaa meesha sadaa ku dhufato computerka username ka magaciisa. Hadaa raufa ku jira, hadaan raufa ku dhufto, balno weyne folderadani waa folderada computerka ee ku jira. Hadaan rabo inaan bedelo muuqaalka ay hadda igu muuqdaan, waxaan tagayaa view tab aan tagaa, waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa large icons ee waweyne, waxaan dhigi karaa waxaad iga dhigtaa content waxyaabaha ku jira, hadaan rabo waxaan dhigi karaa list iga dhig. Midkan u dhaweeyo mouse kaba waa isbedelaa fiiri, wax yar ka dhig, waxaad ka dhigtaa tiles oo kale, waxaad ka dhigtaa large icons waweyne. Marka hadaa saanti casha waxa ka dhigi kartaa, hadaa rabto saana ka dhige, hadaa rabto sidaana ka dhige, hadaa rabto sidaana ka dhige. Marka sidaas waa sida folderadaada loo waweyneeyo. Hadaa rabto folder cusub inaad ku darto, waxaad dhigi kartaa right click, waxaad leedahay new folder. New aan leedahay waxaad tagay folder. Markaas kadib aad u bixinay magaca rabto. Maxamed Date aad u bixi kartaa. Marka waa kaasa magaca rabtaad u bixinay. Hadii aad rabto kale inaad folderkan tirtirto, right click ku siinay, waxaad leedahay delete. Wuxuu galayaa meel loo yaqaano qashinka oo ah recycle bin-ka. Recycle bin waa salada qashinka. Double click si waxa ku jira waxyaabo badan. Hadaan rabo inaan tirtiro, waxaan u dhahan maraa wada qabanaa kulligood, right click delete, yes aan leeyahay tirtir, wixii dhan wada tirtiraa. Marka recycle bin-ka sidaas ayaa loo tirtiraa, oo hadaa double click ku siiso waa eber. Folderada marka qaybtan bidixda hadaa u fiirsato, waxaa la yiraahdaa navigation bar. Navigation barkan waxaa ku jira quick access. Quick access-kan wuxuu kuu saamaxaa inaad waxyaabaha aad soo dhaweysatay hadiiba aad geli karto, music oo kale, movies oo kale, pictures oo kale, document oo kale, download oo kale. Calaamadahan hadaa u fiirsato, hadaan double click ku siiyo kan ama kan aan click ku siiyo, aan double click ku siiyo, waxaa la ii ogolaa inaan kor aado oo calaamadahan fiiri, meeshan kadda ka imidna kor uga noqdo ama inaan gadaal u noqdo. Hadaa u fiirsato falaarahanu waa gadaal u noqo, hore u noqo, folderkan aad joogto download folderkii u ahay waaridka oo loo yaqaano parent folder kor aad waay calaamada falaarta. Marka calaamada falaarta hadaan ku dhufto, waxaa kor loo aadayaa downloadkan wuxuu hoos yimaadaa this PC. Marka hadii aan kor u baxo this PC aan la tagay, this PC hadaan double click ku siiyo download, download la aad navigation ayaa la yiraahdaa. Sidaas ayaa korna looga baxaa, hoosna looga baxaa. Folder structure-ka computer-kuna sidan ayaa u dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa computerkaagu inuu ka folder badan yahay, waxay ku xirantahay datada ku shubatay ama kuugu jirta, ama inuuba ka folder badan yahay computerkan ayaa suurtagal ah.